gamo kono waktu gu kadegi mabsu. Sidi makana hachuoga marbad halka bal marta ugu degu kutira iftin marbad meelad filayin fursadu kaga muuqano waqtigu kaadhigi mabsuud adduunkuna waawa waalibtii haddaad sama maagan tahay ilaahay baad magan u too daruuftuna maaha adduunkuna waawa waalibtii haddaad sama maagan tahay ilaahay baad magan u too daruuftuna maaha maantana wajadaha jacay warugta awooday ku heshay intaan nafsi mudan lahaa naciin baan ku ahaa maantana wajadaha jacay wajadaha jacay urugta awooday ku heshay intaan